nacashka maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi mar allii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale qabrigu sidaa buu iskugu yimaadaa deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi sacad binu mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam atadruuna man huwa sacad waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi imaadkuu adduunyada ka tegey bixidda sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa ilaahay jalla wacalaa carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi nin asxaabtaada ka mid a ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday markaa buu nebigu sara kuxuu yidhi yaa jibriil sacad binu mucaad baan u malayn buuhi inuu go'ay deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanayn ay ka go'een markaasay nebiga soo gaadheen markaasay yidhaha yaa rasuul allah socodka waa nagu daalisee markaa buu nebigu yidhi haa waa nigu daaliyey sidii xandalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay sacadna hortay u maydho ayaa ka cabsoonayo inaan sacad gacantayda ku maydhaan u soo degdegayay buu rasuulku waxauna jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga raxmaanku faraxan isagoo ku faraxsan imaadka sacad uu adduunyadii ka yimiday inuu carshiga raxmaanku u gariiray ayuu jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhaahdeen maydkan fududa markaasuu nebigu yidhi ha odhanina sidaa war ma haysaan ininkuye 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman sacad binu mucaad janaasadiisa ka soo qayb galan oo weliina sidaa buu rasuulku yidhi markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa sacad binu mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyaraha uu gabadhiisa zawjadiisa xalaasha uu la aqalgale iskugu horreeyeen habeenkaa waa habeen taariikhiya weyn lama iloobo laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo habeenkaasaa lagu halmaamaa buuhi ninka shaacirku aaway shucuurtaa iyo dareenkaasi maanta وهذا عثمان بن عفان رضي الله عنه ذي النورين markuu qabuuraha dul yimaado ilmadu garkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa waxaa la yidhaha cusmaan jannada iyo naarta ayaa laga sheekeeyaa ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runta u dambaysa buu rasuulku yidhi halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi cusmaan radia allaahu canhu ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada ilaahay ku imtixaamay loo sheegay in la imtixaamaya welibana iska sabray beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga abaa muusa alashcari baa iridda taagnaa markaasuu nebiga u sheegay yaa rasuul albaabka waxaa garaacaya abibakar markaa buu nebigu yidhi soo gal ka dhe abubakar jannana ugu bishaaree haddana abaa muusa halkii buu fadhiistay haddana waa la garaacay waayo waa cumar waa kuu soo idan qaadiya u kaadiya yaa rasuulallah cumar baa albaabka jooga soo gal ka dhe jannana u bishaaree haddana waa la garaacay yaa rasuulallah waa cusmaan baa albaabka taagan u bishaaree janno balaayaha siibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doontaa wuxuu ku jawaabay allahu lmustacaan aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelaha iska barjayo qaraabadiinna hadduu 2 jeer ku yidhaahdo warniyo manaan baan kugu arkado baabur kula qallime ka warran waxaad odhan war adu noloshidaadka xuntay daayin karqabaad hee soo ma waad ka raacabsan waa mid meelaha iska barjayo qaafila oo masaajidada iyo diintii ilaahay cilaaqa la lahayn hadduu 2 jeer riixun kuu sheegaa saa u nixo oo sidaa u qarqadhay ruuxbaba kuu dhacaya
محمد عليه الصلاة والسلام صادق المصدوق ما هو شيء إنه بلايا أدوية كوا أصيب دونته وعو بلايا هذا الله المستعان. وهذه فاطمة بنت محمد رضي الله عنها سيدة نساء هذه الأمة في الجنة أزواج النبي عليه الصلاة والسلام والنبي قد أحفر ديو أي فاطمة النبي أصوغ شيء ويكفر إساتي ويدنكتي ودنكتي النبي عليه الصلاة والسلام من انتيسي مرقاسو كالي فاطمة يرمى أخو شاقي دكتو أخو شاقي وعيد الوان للما قدرت فاطمة عائشة أركيسة أم المؤمنين رضي الله عنها مرقابو النبي يقول هذا كالي فاطمة أريك أنا أخو شاقي دكتو أحكى له أخو شاقي إسلام مرقيبة فاطمة هذا هو يقص الشيء إيه فرحة عائشة مالين دنبا ويردي oo tiraarintii maalintaadii aabahan dhexmartay ee marna ku ooyday marna aad ku farxaday ii sheeg markaa bay tiri hooyo ku sheegi maayo sirtaas aniga iyo nabiga naga dhaxayso kuma sheegayo walaakin Aisha may halmaamine markii nabigu kaleey salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tiri maadaama nabiga adduunyada ka intiqaalay sirtii adii nabiga naga dhaxaysa maanta inaad sheegto way ku banaantay ii sheeg markaas ay tiri hadda waan ku sheegaya arrin sirta u horeysay kaliilmeeyay waxay ahayd waxa uu sheegay geeridiisu uu sheegay inay dhowdahay dadna waan ooyay beetir oo intaad ugu arkayseen sirta labaad uu sheegay ku farxay waxay ahayd wuxuu igu yiri ooyin Faaduma ay aamus miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda nabi maxamed ee jannada galaya gabadha ugu darajo sareysa ugu barwaaqaysan in ilaahay ka dhigay miyaanad raalli ka ahayn raalli baan ahay tiri riwaayad kalena wuxuu nabigu ku yiri haweeney aamus Faaduma ehelkayga qofka dhimashada igu soo xigay adiga aamus igu yiri dadna waa farxay bay tiri qof dhimashadiisi loo sheego farxaya ka warramay intuu diyaar garoobo qofkaas هشام بن عبد الملك أيا ويا أبو حازم يزيد الرقاشي وعودي سؤال بانك ويدين بول يا شيخ ما لنا نكره الموت هدانا نقول بقراء عنا هاي ما حان دمشق وكرهنا بولي دمشق وكعب صناعي زمن كاس وتابعوا تابعينتي وقرونتي هرويان مدحض أمبا nolosha adduunyada jaclayde caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen maanta zamankeenna faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhirada taga diyaar ma u yahay faqiir hatta quuta اليوم aan haysan hadii la yiraahdo aakhirada diyaar ma u tahay maybe oran inteen halka fadhiday masaajidka joogta hadii halka hadda malag soo taga malag oo yiraahdo intiinaas ilaahay raalli buu inaga noqday albaabadii jannadana waa la inay furay ayaa u diyaaray imikada inuu gal hadii leeyahay ka warrama wuxuu yiri Abu Hazim baydi waxaad dimashada u karhaysaan ana ku jawaabi hay adduunyadan ayaad camirteen waad qurxiseen aakhiradiina waad iska kharribteen waad baabi'iseen marka daarta aad qurxisateen aad camirteen inaad ka tagtaan daar aan waxba iniga dhisnayn oo niga baabaasan oo niga halowsan inaad u guurtaan de ogolaani meesaan buu ku yiri goormay aakhirada jeclaanayaan goormay la kulanka ilaahay jeclaanayaan waa marka dadka acmaal ka horeyso waa marka sahay ay ka horeyso Abu Darda oran jiray saddex baan adduunyada ugu jecelahay dadkuna way karhaan dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta saddexda dadku dhan way dhibsadaan aniguna waan jecelahay buu yiri maxaa la jeceshahay baa lagu yiri waxaan la jecelahay faqriga waa tawaadu buu yiri tawaadu baa laga helaa faqriga xanuunka waxaan la jecelahay waa dambi dhaaf kullama qofka muuminku xanuunsada dambi baa laga dhaafaa dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaa buu yiri ma inoo sheeg la kulanka rabbigay baan jecelahay laana dadkaasi waxbay qadimteen iyagu